soomaalidan waxa weeye wax alla waxaan aragno dhibaatada annaga u jeedna xataa waa ka indha saabanaa qof walba isagaa iska bixiya sidii haddaay uu sheegay isagaa iska saara qofka kale dhibaatadu haysataa annaga nama haysato isbitaal baan ka shaqeeyaa maalintii waxaan arkaa hadday ugu yaraato 30 patient oo soomaaliya baan arkaa 30-kaas waxaa laga yaabaa markii la fiiriyo isku celceliska 27 ka mid a hooyooyin baa wada laga yaabaa 3 aabe inaad maalintii aragto laakiin inta kale hooyooyin baa wada hooyooyinku way fiican tahay way wadaan laakiin aabbuhuna anigu isbitaalka waa ka shaqeeyaa laakiin haddana waxay ii asa social worker ahaan bay ii xisaabiyaan waayo waa la taliyaa waa u sheegaa dhibaatada macnaha dhaqankii baan ogahay waa kala hadlaa waxyaabaha macnaha waddankan ka ah sharciga waxyaabaha dhaqanka ah waxyaabahaasoo dhan baan kala wada hadlaa kala wada taliyaa hooyooyinka intii uu sheegay daahir uu sheegay 10 iyo maqan intay ahaayeen qodobaduya intaasoo dhan iyo in kaloo lagu darayba waa run waxaan arkay cunug yar hadda wuxuu ka hadlayay ilmaha home healthyada lagu qaato iyo waxyaabahaas tii iigu mucjiso badnayd waxay ahayd hooyo soomaaliya oo cunug yar oo 5 sano jira keentay ilmuhu yaryarkaa waad aragteen hadduu xadda yimid xataa hadduu 6 bilood ka hor yimid xataa ingiriiska dhaqsay la qabsadaan caruurtu horay ka bartaan 5 sano iyo bar meelahaasuu jiray cunuga daayabar baa u xiran daktaradii waxay tiri cunugan waaweyn yahay maxmud bambarka u wataa waxay tiri cunuga saxaradana ma cishto kaadidana ma cishto dakhaatiirtu mararka qaarkood way fikiraan bikos cunugii waxyaabo badan bay ka fiirinayeen maxaa kaloo ka qaldan wax kale kama qaldan cunug markaasay waxay tiri cunugiiba intay xagga u waday bay waxay tiri soco soco markaasay waxay tiri maxaa bambarka u gashataa musqusha ma isticmaali karto waa isticmaali karaa buu yiri laakiin hooyaday baa igu tiri xiro hooyada baa igu khasabta oo gasho i tiraahda dakhtaradii way yaabtay way soo noqotay waxay tiri cunugaagu musqusha ma galaa ma isticmaalaa mayay tiri waa inaa anigu ka dhaqo waa inuu bambarkaas ku dhigo waa inaa waxaa caddaatay macnaha waxyaabaha waaweyn hadda tii la sheegahay autismka oo kale waa la inkiraa lama ogola haddii la dhaho cunugaagu waa autistic haddii lagu dhaha cunugaagu waxaa weeye mentally challenge ma ogola soomaalidu waa la ilebelgaraynhaya waa la ibelki laakiin neefta home health baa loo rabaa cunug aan caadi ahoo caafimaad qabo home health baa loo rabaa macnaha waxyaabo badan baa naga qaldan waxyaabahaasna hooyooyinka aabbayaasha khayr allah siiyo laakiin hooyada ayadaa ka warqabtay cunugeeda maalintay dhasho ilaa maalintuu irda ka baxo 900 hooyadaa og marka inaan annagii ka tashanno ahyob inuusan shirkeennu intaan keliya ku ekaan ahyob inuu miro dhalo ahyob inay dadku sii faafiyaan oo dadku ogaadaan macnaha qiimaha ay leedahay ilmuhu ay leeyihiin maalin dhaweed cunug baa yimid 15 sano jiraa xoogaa wuu isku buuqay wuu yimid hooyadiisu tafta ku dhegan yahay waa 15 sano jiraa hooyadiisu tafta ku dhegan yahay xaggee aaday hayga tegin ha bixin dakhtaradda way weydiisay aabihii aaweye wuxuu yidhi maba raba inaan maqlo aabahay because always markaan soo galo iyo markuu arko wuu igu qayliyaa buu yidhi for no reason he screams at me maanta oo dhan way igu qaylinahayaa wixii xagga ka qalloocda wuxuu dhahay soo cunugii depression baa ku dhacay isbitaal buu wuxuu ku jiray bil iyo bar soo hooyooyinka ayaga depression qayladu waa iska socotaa ilmahana sidaan ilmahay waddankeennoo kale ma aha annaga waxaa laga yaabaa waddankeena markaa joognay qaylada markii lagugu qayliyay xaggaad uga ordiyo waad iska laakiin halkan ilmuhu way aruuriyaan way aruuriyaan wiil baa waxaan wiri war maxaad aabbaha ula dirirtay wuxuu yidhi tan iyo maalintan 6 sano jiray buu aabbahay wuxuu ilaha sac baa tahay doqon baa tahay xayawaan baa tahay intaasuu ilaha i can't take it anymore buu yidhi hadda waa weynahay waa fahmi karaa buu yidhi laakiin intaas waa u dulqaadanay waa tan iyo markaan 6 sano jiray he is like 18 markaas
باو حالي لها بير صعباتا يدقون باتا مراكا قاركود المو هو اسكرد دار دعيان وحي إنا يهين داد ماان تورن صعباتا يدقون باتا كو هايسو اسكرد دار دعينا مركا دنبو استقا هادان هيا مركا المها قفك المها بن آدم المو مركا يدشام سيدو دبا مسكحدو دو وحي كورتا إلا صدح دا سانو سوري صدح دا سانو مسكحد فري صدح دا ساني وكورتا haddaan cunuga ka bilaabin markuu yar yahay oo uu socod bilaabo hooyoyinkeena dhan waa isnaqaana guriyaha alaabta meelaha lagu sharaxdo dhan waa la aruuriyaa socod markuu bilaabo u jijibinayaa baa la leeyahay cunug ma waa inaad weelki meesha saartaa oo bartaa inuu san taaban weelkaas oo san jabin haddaad ku koriso inuu san jabin weelkaas oo la taaban karin uu ku korayaa maskaxdiisu way baranaysa laakiin haddaad inta aruuriso weel wa badhaada waa diga jabinaysa iyo biyo walba waa daadinaysa nalalka ilmaha shidan waa ilmuhu waa iska dhacan waa iska ordaan larim ha ku gubto maalinta ma uu noqonahay waa maya uma noqonahay laakiin haddaad maalin walba ka celiso ka celiso ka celiso ma ogaba de in khatar uu jirto ma oga waa ilmaha kal waa ilmahan hadda daroogada iyo waxaan iyo cunugaaga adigaa yaqaan hooyada qofaan ahayn oo yaqaanaa ma jir cunug cunugaagii oo ogtahay haduu maanta inta kuu soo noqdo asagoo kaba $150 ku labisan adigii lacag mahadansiin asagii ma shaqaysto questionka adiga kuu taagan waa maxay xagee ka keentay kabahan yaa ku siiyey yaa kuu gaday haddaadan su'aalahaas ula taagnayn ma fahmi kartid mana dareemi kartid cunugaaga markuu baxo iskoolka aada go back qolkiisa aad fiiri raadi meel walba fiiri ciyaalku waa naga ismaartisan yihiin bikos waddankaanay la qabsadeen laakiin annagu waa ka waaya aragsana iskuullada hadda maxaa la yiri reboortkaar baa laga bixiyaa bahalka waxaan maqlay cunug soo qaatay iskoolka ugu soo dhacay F buu soo qaatay hooyadiis waraaqdii u keenay maandow maxay tahay hooyo F waa fiican buu yiri fiican wey meesha waada wiilkaygu maanta fiican buu soo qaatay oo waa fiican yah marka waxaa waaye waa sidii lagu sheegay at least ingiriiskii luqaddii xataa barta si aan taasoo kale idinku dhicinin inti maanta dhan laga hadlahay ma rabo inaan ku celiyo experience waa iska badan tahay dadkeena joogay halkan muddada halkan intaasaa joogaysaa isma lahayn markaa 1988 baa naag waxay igu tiri mar horena waa sheegay islaam waxay igu tiri kaar aan watay oo dhacahaya 1988 waa 85 markaase waxay igu tiri tan iyo 1988 kama joogaysaa wallaahi waan naxay waxaan iraa cawd bilaa tan iyo 1988 ka maxaan ka qabanahayaa maraykan markaas waagaas shaqaan u joogna weliba waddanku ma burburin waa la fiicnaa hadda maxaa la marahayaa 2019 that was 31 years ago soddon iyo kow sana kasoo wareegatay still waa joognaa kuwii aan dhalnay baa soddon iyo dhowr jira yaa wiilkeyga ma dhalanin markaas weliba curadka soddon iyo kow sana hadda marahayaa soomaalidu waa soo badanaysaa waay aragnimadii way badanaysaa cilmigii wuu badanayaa laakiin khasaarihii baa dhinacii kale ka socda intaa annagu isku maqannahay snapchat ku jirno taleefan lagu jiro sidii horey loogu sheegay annagana ilmuhu farahanay kasii baxayaan marka walaalayaalow aad baad u mahadsantihiin daahir baan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinayaa this program marka insha allah intaasna ayaan lagu joojinay hala wado